IMF iyo bangiga adduunka ayaa xaqiijiyay in Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii deyn cafinta sida uu ku warramayo wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise. Kulamada ay guddiyada sare ee bangiga adduunka iyo IMF yeesheen 12-13 bishan ayay ugu doodeen dukumeenti ay shaqaalaha bangiga adduunka ee IMF ka diyaariyeen Soomaaliya oo quseeyay hindisaha sare ee dalalka saboolka ah ee aad u deymaysan. Guddiga sare ayaa soo dhaweeyay dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo hay'adaha deymaha ku leh iyo sidoo kale nadiifinta deymaha, waxayna isku raaceen in qiimeynta la sameeyey ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga cafiyo inta badan 5.3 bilyan ee lagu leeyahay. Kulamadii guddiga sare ee IMF ay yeesheen February 12, 2020, Kristalina Georgieva oo ah agaasimaha maamulka iyo IMF ayaa caddeysay in Soomaaliya ay ka soo baxday imtixaankii ayna u qalantay in deynta laga cafiya. Madaxweynaha bangiga adduunka David Malpass ayaa kadib kulanka guddiga sare ee bangiga adduunka ee maanta dhacay wuxuu sheegay in maanta tallaabo wanaagsan loo qaaday in Soomaaliya ay dib u ambaqaado in maaliyad ay ka hesho hay'adaha maaliyadaha caalamka, wuxuuna Soomaaliya ugu hambalyeeyey dib u habeynta ay sameysay isagoona u mahadceliyey saaxiibada caalamka ee gacanta ka geystay guusha la gaaray. Bangiga adduunka iyo IMF ayaa qiray in iyadoo ay jiraan caqabado waaweyn oo ku horgudboon in horumar laga sameeyo dadaallada socday ay Soomaaliya ku guuleysatay imtixaankii xilliga dheeraa ay ugu jirtay nadiifinta deymaha lagu leeyahay, waxayna isku raaceen in Soomaaliya si guul ah ku gaaraysa barta go'aan gaarida ee dhammaadka bisha Maars ee 2020. Waxay caddeeyeen in gaarida barta go'aanka ay u baahan tahay wada shaqeyn gudaha ah, taageero ka timaada saaxiibada Soomaaliya iyo dhinacyada deymaha ku leh dalka oo si wadajir ah ugu qayb qaato. Arrinta dhacday maanta waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo loo qaaday in hay'adaha dhaqaalaha ee caalamiga ah ay dib dhaqaale u siiyaan Soomaaliya, kuwaasi oo ku jira IDA oo ah sanduuqa loogu talagalay dalalka ugu faqrisan caalamka, ayuu yiri David Malpass. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.